أنغو فرصت سياسيت يدم عيق سياسيت صدق كاسنا مركي كواد شرقدون قدومي أندون إن البرلمان ويهاي إنه إلى هاي نغو قولين أفرجين أيو دنيا محمد يو كتاب كلا لو أوياي نك سومال لمبك أوياي سكو أوياي يا الله إني قصدي كبرصاب وحلا إني صدر يا قولوايا شوالن ee waalid madax martay warta goor goor ta ka tashada xildhibaan maxamed xuseen meedhan ee oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta warbaahinta u sheegay in magaalada Hargeysa afduub loogu dhaxgeystay waxaana warintaasi ku eedeeyay balasabka cusub ee gobolka Awdal dhawaan loo magacaabay xildhibaanka arimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri waxa anigu ah xildhibaan maxamed xuseen meedhan maanta hotelka baraar leegu geystay afduub taas oo ay ugu geystay barasaabka cusub ee gobolka Awdal barasaab hooley waxa arinta iyo dagaalka uu saaka boormo intuu ka soo duulay isaga oo 10 oday wata guriga aan galayay leega kiciyay aan hotelka baraar wada tagnay koobi illa 12 ay ku wada hadlaynay isagoona muddada uu joogaa bilba ayna gaarin isaga oo dagaal kaga jira oo fariin siyaasadeed wada in ayna reec Awdal shir gudoonka tagin oo ina gudoomiye ka noqon aniga oo ah xildhibaankiisina la soo target galeeyay leeyo uma codayn kartid ree Awdal anigana damiirkaygu wuu siin waayay waay farba farta ku xigta lagu kaba ilaa adinka annagoo fursad siyaasadeed iyo damacayaga siyaasadeed soddonka sano markii koowaad shir gudoon gudoomiye aan doonayna baarlamaan uu yahay inuu ilaahay nagu guuleeyo inaan rajaynayo reer Awdal de maanta ma guulwadihii ugu weynaa oo Muuse uu ooyaya Nabi Maxamed iyo kitaabka la loo ooyay ninka Soomaaliland ka ooyaysa ka uu ooyaya iyo la iniga soo dhigay barasaab inuuna dhex inni ahayna wax cadeynaysa inuu leeyahay ninka looma codan karo reer Awdal wuxuuna tarayaa marka beri wuxuu rabaa inuu wax idin sheego waxaan leenahay haddan xildhibaanada aad doortiin nahay annaga oo xasaanad leh ayaa hoteelada sida dhexdooda maanta iyadoo ciidan la watay odayaal mana shaqeynaysa war intee goor goor tahay barasaabi niima noqon kare dhexnay niima noqon karo jufadiisa ha noqdee ka sii jeestan ilaahay waxaad ka dhageysataan ayaan jirin haddii bari ma doorasho madaxtooyo timaado wuxuu inagu sameyn ninka bishir gudoon cid kale amaanta u ooyaya ilaahay baan inagu dhaarshay ree Awdal waxa la ini soo dirayaa guulwadayaasha waalan ee waalidu madax martay war intee goor goor tahay ka tashada waxaan dhif lacaariga xisbiga kulmiyeeyo xukuumadiisa cadeynaya Soomaaliland waa xor waa dimuqraadiyad fikirkiisa qofku waa xor codkiisa waa xor dadnimadiisa waa xor diintiisa waa xor waxaan aad ugu xumahay oo isagana la taargadeeyay xildhibaan Jamaal oo maartan la weeraray oo arkaysan lif lacaariga xisbiga kulmiyeeyo aniguna kulmiye hore anigu cibaadaystay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa xamse khadar maxamed wararka laanta afka soomaaliga CBA Hargeysa waaw wasbiilki suuf yaa saaxiib wad keenshi sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa